waa qoraa dadka soomaalidu ay aada u yaqaanaan, waa activiste, waa nin inta badan ummadda ka dhex muuqda, buugaag badan buu qoray, waa saaxiib aan aniga in badan aan dhegaysto, Cabdicasiis Cali Ibraahin Xildhibaan. Bismillaahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aniga oo marka hore jecel inaan magaciinna ku hadlo, caawa haddaan idin afduubo kalgacaltooyo aan Cabdiweli Maxamed Cali gaas u qaba darteed waa igu qaadanaysaan. Waxaan soo dhaweynaynaa aniga oo magaciinna ku hadlaya madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland State of Somalia, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd ee ugu dambeysay ee talada Jamhuuriyadda Soomaaliya gaarsiisay adduunka intiisa kale Soomaaliya dowladnimadeedu inay taam noqotay. Waxaan dadka Puntland ka soo jeeda waxay nasiib caawa u heleen. Waxaan rabaa laba qodob, saddex qodob, afar qodob, nin hadal badan haddii hadalka loo dhiibo waa ku dhibaatoonaysan, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo gaabiyo. Waxaad nasiib u yeelateen madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreeyey ee dagaal isaga uu leeyahay dadka Soomaaliyeed u reeba inuu noqday ee bahin naxariistii Janaasiyo Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Waxaad nasiib u yeelateen ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey laga soo bilaabo 1956 ilaa maanta aan joogno, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dagaal aan ammaan ahayn hadda ogow wixii uu soo maray nin ka waramaya oo aan kulahayn kuwa maanta jooga oo kale. Haddaan idinla kaftoo anigu ka tirsanaa oo ka soo carooda haddaan si kale u idhaahdo, in la ammaano ma ogiye aan waxba laga sheegi karin. Dad wax iska sheegahay oo taariikhdoodii rumaad ka hadlaya oo madaxdiinni a caawa inaad hor joogtaan, hambal yaan idin leeyahay. Cabdiweli saddex qodob buu ku guuleystay, cid kastoo tagtay ama maanta joogta ama iman doonta, saddexuun inay taariikhda Soomaalida ku biiriso ayaa laga rabaa. Anigu muddo dheer kadib, anigu kama soo qaxin magaalada Muqdisho, cid iga soo iriday oo aan ahayn kuwa aan aniga kuwa adiga la ii tiriya aan ahayn ma jirin. Dadkaygan kasoo cararay waa ku noolaan waaye dhexdooda, maxaa jira haddaad af dheertahay ama runta dadka u sheegayso waa lagu nacaya. Halkan iyo adduunka intiisa kale markaan imid, Cabdiweli wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey markii aan Chatham House isku aragnay ii suurta geliyay inaan dib ugu noqdo magaalada Muqdisho. Mar kale caawa dadka Soomaaliyeed dhagahooda si fiican ha u maqleen. Muqdisho markii aan tagnay, dad baan u sheegay halkan jooga magaalada London wuxuu aan ku jiray oo ugu daray wuxuu ahaa guddigii ansixinta dastuurka Soomaaliya. Saddex qodob buu Soomaaliya ka hirgeliyey magaalada Muqdisho oo dagaaldii ku daatay fara badan uu ka dhacay wuxuu ku xoreeyey xukuumaddii isaga ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa kooxda duulaanka ku ah qaranimada iyo madax bannaanida dhulka Soomaaliya ee Al-Shabaab. Xilligii isaga uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ayaa lagaga adkaaday magaalada Muqdisho iyo labada gobol ee labada shabeelle, iyadoo la bacsanayo ayuu xukunka si sharaf leh kaga tegay. Qodobka labaad ee uu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee madaxweynihii isaga ka dambeeyey iyo saddexdii ra-iisul wasaare, madaxweynaha hadda talada haya iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga ay ku shaqeynayaan, waa dastuurkii isaga dowladdiisu ay dadka Soomaaliyeed u qorto. Shan iyo afartan sannadood kadib doorasho in Muqdisho lagu qabto, xukuumaddii isaga uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ayaa dadka Soomaaliyeed u suurta gelisay. Haddaan been sheegayo waxba yaan la iisacbin, hala iyo qabto caawa. Waxaan tegay markii aan iskhilaafnay raggaygii aan la shaqeynayay Puntland State of Somalia oo isagu madaxweyne ka yahay, waxaan magaalada Garowe ka qaatay gaari tuug dariiq taagan, askari ii dhiib kuleh, yacni tuug tolle aniga Puntland kuma soo arkin, yaa yacni xaafadahayga waxaa weli jooga kuwa tolle raalli iska ahaadaya. Saddex qodob Puntland kuma soo arag, tuug dariiq taagan oo tolle ma arag, askari gaajahayso ii dhiib la kuleh ma arag, isbaara meel taallama soo arag. Waxaan ka baxay madaxtooyada Puntland, waxaan tegay halkaa meeshii ugu horreysay Siciid dheeraan ku soo booqday, meeshii magaceedu waa iga dhumay. Maya waxaan tegay tukaraq waa ka soo noqday Puntland. Waxaan siyaaro ugu tagnay oo aan soo salaamaynay boqorka
boqor burhaan waxaan keligay anigoo ah gaari ka qaatay magaalada garowe waxaan ku tagay magaalada qardho 280 kilometer oo nabad ah oo saddexda aan idin sheegay tuug tolle isbaaran beeltaan iyo askari ii dhiib kul aan ku soo arag waa ka soo noqday garowe waan ku soo noqday waxaan aaday eyl baan tagay haddana juxa wasiir juxa ay la socday iyo rag kalan raacay intii uu madaxweynaha ka ahaa waxaan tagay magaalada boosaaso rabitaankaygu sidoo ahaa waa ii suurtageli weyday garacad subaxii waa isweynay waxaan tegay maxay ay dagaal kacayo yacnii puntland waxay ka nasiib badan tahay jamhuuriyadda soomaaliya inteeda kale dadkeedu weligeed waxay u halgamayeen hanaan dowladnimo oo xasiloona soomaaliya kahana qaada hambal yaan idin leeyahay rag baa ku faana oo yidhaahda dowladnimada maanta muqdisho taalla ilaahay baan idinku dhaariyay haddaanu cabdullaahi yuusuf ahayn ma la tegi lahaa muqdisho nin isagii diidahaya dalkii diidahaya ayaa maanta kule etoobiyaan baad keenaysaan raalli iska ahaada ma rabo inaan cidna ku fogaado etoobiyaanka shalay waxaan u keenay waxaan ka mid ahaa dadkii soomaalida ahaa ee ciriiriga ku saaray in dadnimo iyo dowladnimo soomaaliyeed la soo celiyo cabdiweli waa ku guulaystay soomaaliya tii dhexe u shaqaynayay puntland wixii u qabtay baan rabaa in dhahayga aan kusoo arkay inaan idin sheego dariiqyada magaalada ku yaalla puntland maxay ahayto garowe dariiqyo la dhisay oo jidad ah oo qaarkiin weli aydnaan ku safrin yacni meel ay ku taallo meel nabad ah oo laami burbursan uusan meelaha qaar yacni dalkay la wadaagaan wixii ka dhac wixii ka waxa ka jira laakiin degmo nabad ah ayaad maanta haysataan mustaqbalka soomaalinimana aad halkeeda dadaalka aad ka haysaan kasii wadi kartaan waxaan rabaa buuggan inaan wax yar ka iraahdo markaan dhinacii siyaasadda iyo muxuu ahaa halgankii uu qeybta ka ahaa ee jamhuuriyadda soomaaliya gobolnimada maanta la haysto uu wax ka gaarsiiyey buuggaanaan rabaa inaan idin sheego koobigii ugu horreeyay waxaan ka soo helay maktabad ku taalla magaalada garow garowga waxay ku jirtaa dadka soomaalida deegaanada ay degan yihiin kuwa ugu xasiloon ama kuwa maanta ugu horumarsan ee laga heli karo sida halkan oo kale xaafad library aan laga helinin ma jirto maanta puntland waa sidaas oo kale buuggan waxaan akhriyey wallaahi hadaf been maaha iyo ammaan cabdiweli baa kula joogay shan jeer ka badan maxaa yeelay buug dambe oo aan qorayey wax badan oo isa anaan goobjoog u ahaa uu sheegaayo oo ayaa ku jira marka madaxda maanta joogta waxa uu buuggaasi kaga bedelan yahay cali yaasiin saaxiibkay baa ka hadlay koritaankiisii iyo markuu muqdisho yimidii cabdullaahi wuxuu sheegayaa sariirtii uu ku seexday tii ugu horreysay inay ahayd mid maxaa la dhihi jiray sariirta oo catiirka inay ahayd madaxweyneyaasha qaraabada nala ama ogola iyo ra-iisul wasaareyaasha inay waxaas dadka u sheegaan marka waxba ku dheerayn maayo soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalkii ugu dambeeyey qosolkuba hiilla waa galaa cabdiweli xoolo idinkama soo doonan karaamo iyo sharaf uu shacbiga soomaaliyeed dhexdiisa ku leeyahay buu caawa idiin hor joogaa cabdiweli 20 gini waxba tari mayso yacni buugga shaqadii uu ka qabtay anigu waxaan ogahay in ka badan 3 ilaa 6 bilood inta u dhexaysa keligiisa inuusan adduunka la qabsan oo uu ka shaqaynayay inuu isu geeyo waxa buuggaas ku jira qoriyey wax badan oo isa anaan goobjoog u ahaa uu sheegaayo oo ayaa ku jira marka madaxda maanta joogta waxa uu buuggaasi kaga bedelan yahay cali yaasiin saaxiibkay baa ka hadlay koritaankiisii iyo markuu muqdisho yimidii cabdullaahi wuxuu sheegayaa sariirtii uu ku seexday tii ugu horreysay inay ahayd mid maxaa la dhihi jiray sariirta oo catiirka inay ahayd madaxweyneyaasha qaraabada nala ama ogola iyo ra-iisul wasaareyaasha inay waxaas dadka u sheegaan marka waxba ku dheerayn maayo soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalkii ugu dambeeyey qosolkuba hiilla waa galaa cabdiweli xoolo idinkama soo doonan karaamo iyo sharaf uu shacbiga soomaaliyeed dhexdiisa ku leeyahay buu caawa idiin hor joogaa cabdiweli 20 gini waxba tari mayso yacni buugga shaqadii uu ka qabtay anigu waxaan ogahay in ka badan 3 ilaa 6 bilood inta u dhexaysa keligiisa inuusan adduunka la qabsan oo uu ka shaqaynayay inuu isu geeyo waxa buuggaas ku jira yacni waqtigii adkaa marxaladihii noloshiisa marxaladihii soomaaliya ay soo martay tii noloshiisa iyo wixii qeybta ka ahaa ee guusha maanta la haysto soomaaliya gaarsiisa qosolkuba hiilla waa galaa waxbaha akhriyina haddaa rabtaan inaad buugga qaadataan buugga inaad qaadataan oo dariiqada la marmartaan si aan u aragno inaan dad leenna waa mahadsantihiin